wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Soomaaliland Boos Mire Maxamed oo maanta warbaahinta kula hadlay xafiiska uu ku leeyahay wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Soomaaliland ayaa ka hadlay dilashada loo geystay qof ka soo jeeda labadii boolood ee hore ugu dagaalamay degmada Ciilafweyn. Wasiir Boos Mire Maxamed ayaa baaq u diray shacabka ku dhaqan degmada Ciilafweyn. Meesha Soomaaliland ee aanu ka wada naxdo markay wax ka dhacaan Ciilafweyn ka dhacday shalayto nin baa lagu diray, waa beelihii hay'adda dhaweyso aa ogeydeen wixii awood ku baxay, wixii kharash ku baxay, wixii gurmad ku baxay, wixii shiikh iyo shariif isugu tegey oo waxoodii intii badnayd ay dhammaysteen oo si wanaagsan oo qurux badan ay ugu soo dhammaatay oo xitaa magihii kala qaateen. Hadda wax wixii waagay dib u soo noqdaan waa arrin aad iyo aad iyo aad iyo aad looga naxo. Soomaaliland-na waxay ku noqotay boog xun. Kuwan de waxaan samaynayaa ee Ramadaanta waa ayaamihii barakaysnaa Ilaahay doortay dhiigga qofka Islaamka daadinaya. Waa mushkilad iyaduna inteeda la-eg. Ilaahay waxaanu leenahay haynaga dambiyo halkeeda hanagu joojiyo. Waxaan leeyahay markaa halka baaq unbaan ka tiriyaa, baaqa waxaan u diriyaa beesha uu ka soo jeedo ninkan marxuumka dhintay ee dhibanaha. Waxaan leeyahay sidaynu waagii aynu hore ugu ballannay, nabadda waa ogeydeen iyo colaadaba waa joogteen. Intii dalkaasu dhibi soo maray waa ogeydeen. Dagmashada halkaa ka dhacday ummadda Soomaaliland oo dhamminta badan waa idinla qabtaa. Idinkuna waxay yeeshaan sidaynu ku soo ballannay, waa bir Ramadaan, waa biraha barakaysan, bisha ugu barakada badnayd, dadku waa sooman yahay. Inaan idinkana xaggeena mar dambe waxbay ka soo bixine aad samirtaan, joogtaan, sugtaan ummadda Soomaaliland iyo dowladda jamhuuriyadda Soomaaliland-ba. Beesha kale waxaan leeyahay cidiga qofka wax geystay uu ka dhashay, war waxaan leeyahay halisku caqliga dib loogu soo noqdo. Naxdintaa dee ka dhacaysa shalayto markii aan wada naxnimid baa igu yeeri war kuwan meelu habaarna. Waxaan ku yihi dabcaa habaarba waxaa ka daranba inta ka naxaysa Ramadaantaaba iska habaaree. Habar inooga tegi maayo, ducun baa inooga tegeysa. Iyagana waxaan leeyahay waa Ramadaan waqtiga dhiggu daatay, beeshana dee wax laga baqaa in badan oo wanaagsanimo inay ku jirto. Ta si lagu ballamay ha la doono qofkan wax sameeyey, ha la soo qabto isaguna si arrinkaas halkaa inooga dhammaado. Labada baqban idin soo diriya. Waxaan idin leeyahay toban jeer horena idin idhi halkaasu baa wada joogaysaa yoomal qiyaamaha haddii qof soo hadho ama haddii laba qof soo hadho, labada halkii baa wada joogtay. Boqolaal horaa soo dhintay, waxala waxay ku dhinteen lama garanayo. Halka waa ku wada nooshihin, nabadu guryo isku xigay baa ku wada nooshihin. Sabab dhiig loo daadiyo oo dhiig Islaam loo daadiyo oo bir Ramadaan loo daadiyo, umalaymaya inay meesha taal. Ilaahayna waan ka baryayaa inuu saa ugu dhaqsaha badan oo ugu wanaagsan. وعلق مع التلفزيون كيستار هرقيس.